عليه وسلم ويدي كما علن ليها ان هلودينada saxaafada boqoshada ugu timaadeen xafiiska si aad bulshada u gaarsiisan in hubanti la anta ka jirta waxa ay shirkadaha isgaarsiintu ka yeelayaan amradii ay soo saartay wasaaradda boosay isgaarsiinta dowlad federaalka ee magaalada Muqdisho 20kii bisha August 2023da in budlaan hadii aan ka warano iyo doorka ay shirkaduhu qaadanayaan amarkaas waxa la socotaan dalku uu maartay inuu yahay nidaam federaala inuu shuruucda lagu kala duwan yahay waxa la socotaan in shirkaduhu deegaanada ay ku kala duwan yihiin shirkaduhu meelo ay ka howlgalaan iyo meelo aan ka howlgalin inay jireen deegaanada ku dhaqanka shuruucda in lagu kala horreeyay oo budlaan ay kaga horreysay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dhammaantood ay nidaamka dawliga ay shuruucda kaga horreysay oo iyadoo shuruuc leh oo dowladnimo leh ay inta kale dhalatay dowladda budlaan waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ay ku jiraan anshaxa qofkii maartay si xun waan loo baahnayn wuxuu soo tebiya xeerar qabanaya inay jiraan waxaad ogtihiin inay leedahay maaragtay xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo dastuurka dowladda puntland intuba ay xadidayaan yacni dhaqdhaqaaqa qofku waxyaaba aan u habboonayn hadduu ka sameeyo publiga ka sameeyo ama media ka sameeyo inay jirtay shuruuc xadidaysa oo maaragtay wax ka qaban karta arrimaha baraha bulshada haddaynu usoo noqonno toddobaadadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeysay daraasaad bay dowladda Puntland ka waday golaha wasiirada ku siman khamiistiis maanta berriya khamiista ku saddex ahaydna madaxweynaha dowladda Puntland Said Cabdullaahi Deni guddi wasiire ah ayuu u saaray xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada siyaasadda wacyigelinta wuxuu u saaray guddiga u saaray inay kasoo tala bixiyaan oo sharciyaqaana ku jiraan oo wasiire ku jiraan arrintaasi weli waa ay socotaa dhammaystir bayna maraysaa insha allah haddii aan ka dhigo todobaadada soo socdana golaha wasiirada waxaa la rajaynayaa inay maaragtay kala soo jeedintooda dhammeeyaan golaha baarlamaankana loo gudbiyo wixii ka soo baxa markaa oo baraha bulshada maaragtay lagula dhaqmayo siyaasadahaas iyo xeerarkaas wixii ka soo baxa ayaa sharci u noqonaya oo lagu kabayo xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo maaragtay anshaxa saxaafadda hore waxa ugu jiray xeerka saxaafadda hore ugu jiray qofkii wariya ah ama qofkii saxaafadda isticmaala oo anshaxuma ka sameeya dee waxaa qabanayay maaragtay sharciga saxaafadda waxyaabaha kaga qoran oo dhinaca maaragtay anshaxa ah ayaa qabanayay hadda waxaan u wadnaa xal siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada iyaga laftigooda wixii qofku shakhsiyan ama shirkadii ay baraha bulshada ama saxaafadda gaar uga geysato xeerarkaasi waa ay qaban doonaan xilliga ay dhammaadaan baanuna tashi ka geli doonaa waxaa laga yeelayo iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun waan ognahay wan expert inuu khamaar yahay marka uu sharcigaasi soo baxana waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii alla kale markuu sharcigaasi soo baxo waxaan ognahay oo maaragtay budlaan lagu dhaqmaa waxaan sharci loo cuskada lahayn inaan cidna loo qabsanin oo maaragtay ay jiitami karto ama daba dheeraan karto ama shaqsiga isaga iyo dowladda isku qabsadaan dee inuu ogyahay muwaadi yahay oo xeerarka iyo shuruucda dalka ogyahay oo qoranayo maaragtay maxay qabanayo maaragtay xeerka ay qabanayaan maan ogeyn ba ogaalaan bay iga tahay amaba uu ka doodi karo sidaa awgeed marka siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada uu soo baxo insha allah haddii alla ka dhigo iyo ka wacyigelintu iyo kii saxaafadda dib u eegid lagu sameeyey marka ay soo baxaan wadatashi baa laga geli doonaa wax laga sameeyo arrimaha bulshada arrimaha baraha bulshada wixii aan ku habboonayn mustabaca ay soo gaaraan shirkadaha isgaarsiintana markaas ayaanu la wadaagi doonaa haddii alla idinka dhigo sidaa awgeed kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxay intaasaan rabay inaan idiin sheego insha allah haddii alla idinka dhigo wixii dambe ka soo kordha oo marka xeerarkaasi soo baxaana waynu wada joognaa haddii alla ka dhigo ururka al-shabaab furinta ugu dheer budlaan baa kaga jirta si ay ummadda soomaaliyeed uga horjoogsato wax xakamaysanna cid uga xakamaysay ma jirto ay haddii aad fahamtay hadalka inta hore aan kuu sheegay waxaan kuyidhi 37-aad ee ugu dambeeyey wadatashi baa golaha wasiirada ka socday guddiga madaxweyne u saaray wasiire ah arrimaha baraha bulshada in laga soo taliyo xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada xeerka wacyigelinta in laga soo taliyo
وذا تشكي بكوس عطاه وحنرجعين إن افتضاحات كصوص هذا صوص هذا إن حركة أي سياسة ده لما ميل مريو مركز لما ميل مريو أيه وحكى العدان دونه وحلا ولا رقم أيه هي أمر هذا الشركة ده هلا سين دونه أمر ليس كغير يضو يضو وحب الله عسكان ليس كسود دتشي وحب كشي حيرنا كتشين شرعينا كتشين كهل مين ميل دولة كتشتان كهل لنا وحكهل لنا ميل نظام يحير كتشير وقف وريهنا ووجي هاي شركة دونا أي وقت هاي قف كبرها بلشة استعمال يعني شو ما قسم أيام وراقو استعمالا ووجي هاي وحى أنا كل عكرة هدي واحد قلت له أنا كون نقول سؤال شهادة هرو هاي 252 دولة فدرال كم معمول دولة فدرال هو هندي سومالي تكمل هاي دولة كنا فدرال أو دونا مارتي وقيبتين دولة فدرال واحد معمول شو أو كلي أو إسكالة هاي أريمة هدي بدنا كتاليسو واحد إسكالة الدفاع يعني كتاليسو واحد إسكالة هاي أو معمول شو العقد وعند الحكومة الدينية واحد معمول شو باسبور كي شيء زيادة واحد كله أو كلي جد ليه مش فت سيد الله سبحانه أساس كي دولة دمدي كل يسقال بقوي سقاش في مركز دولة سومالي دولة دمدي دنتي dawladdu ugu horeysay oo dhalatay Puntland bay ahayd federaalka iyada asal u ahayd oo meel gaarka ka saartay shirkadkii garoowan iyo tu iyo galkacay accord bay ahayd kii ay kaga saartay meel gaarnimada oo ku caawisay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa Allah uu naxariisay garoow Puntland intuu ka tagay old way gaaray Muqdisho iyo dhalanadii reer Puntland oo calanka filay Soomaaliya geeyay shuruucdani way ka hana qaad horeeyeen kuwa federaalka maadaama ay ka hana qaad horeeyeen waxa jira xeerka isgaarsiinta jiray siyaasadda isgaarsiinta jirta oo qoran oo ka horreeyay kuwa federaalka kuwaas aan ku dhaqmayna kuwana wada tashi baa ka socda waxaan rajaynaynaa marka wada tashigaasi ka soo baxo uu dhamaado oo sharci noqdo ayaa lagu la dhaqbi doonaa cidii shuruucda wax ka soo horjeeda sameysa dawladdu deema ma qasbi karto dadka 252 waa hanti Soomaaliyeed iyadu ma maamuli karto iskama laha عندنا شركة عندنا طلبة كما قاعد يكتب شركة حمر كها والقشة أمر كحمر هكوس عضو شركة بودلان كها والقشة أنا أمر كبودلان باكوس عضو إلا اللي جنب ديو عشورة هدلك شروع ده هي السياسة ده اللي جنب ديو عد عد حكومة تاني حمر ما هوس بودلان حمر ما هوس تكتب دلكو وافد درة دل عاصم بودلان مقوسن hay sugeysaa dawladnimo taama intay muqdisho ka dhalanayso wad la socota asaaska budlaan wuxuu ahaa reer budlaan inay sameystaan maamul iyaga u gaara dawladnimo Soomaaliyeedna ku raadiyaan dawladnimo Soomaaliyeed waa lagu raadiyay laakiin way dheelidoo dawladdi loo baahnaa way noqon weydi sida awgeed ilaa shuruu in ay laysa soo gaaro wad la socota budlaan waxay maraysaa dawladnimada in qof iyo cid loo gudbo oo golaha deegaanka 33 degmo lagu soo doortay halkaana waxaan loo kala ceelasha biyaha iyo ex control balcad baan martay baan loo kala safri karin in kaare ama gaari gaashama lagu socdo mooyaane waa la kala horeeyaa halaysa soo gaaro adeer anagu maanu diidin kala faham adeer wax faham waxaan ku qirtay jacayl ma fiicna waxaan ku yiri wada tashi baa ka socda golaha wasiirada gaarsiisan guddi madaxweynuhu saaro wasiiraha xeerar iyo siyaasada laga soo saaraya iska riyood maaha oo qofka wax og sheego maaha وقتها شروع هذا يرجع لي أقرد الشيخ وحان كوري شرع ما كحرا شرع ما كقبته هرت هذا هدو شرع كقبته وحان كوري قدي وسير هذا من حوينا أسرعي وضطش بقى كسر هذا حير يا سياسة بقى لقى سوزاريا مرك الله ميل مريو قف كي يكون حد قد بقى والله ولا رقم يدونا وما زنت يا دير ما يعني بلنت فوقي ما حريشة أقتاس هذا ما حريشة ويديني سانو تامو جيان ما يعني تامو جيان وهذا ما صرت هذا مو جيان هذا كل ما ندي ما حريشة سومالي يد مية بلاتك مش وأنا لو بهي يعني كل ما هذا راح ما سو كرنين وحاول ما سو كرنين شروع ذا مركز لقيه شيء شروع ذا هي السياسة ذا عشورة هذا الكلام لما ديو وشركة ذا استيتس كهول قلا دولة فدرالكو أي أمر رسين كرتا أو أي وظفريان هيئة فدرالة هي هيئة استيت كا أي وظفريان وكستم كي وظفريان
وأي وظفريان هاي هيدي فيروك وظفريان وأي بوليسكي وذشوجان وشرعي سياسي دي بلوه شيء عشو دخل جي عشوري ده كان الله مديه أنت أكو رسالة اللي سمعتها لي هذا ما يا كا نحاول نوجمي هذين والله سعتها الله قبل والله وكن يلا بيه تومن كي أنت شروع الإسكارسي إسكارسي أنت بدلاً ويود إلا مركز يود هنا الشركة دو إز وعانا وحوية وأرين دتك الصومالية دور دني أي دني وشرتو دون يانا أركتي أي يجو كيرين معها وأركتي ولوجو هذين